garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn guud ahaan dalka Soomaaliland, sidoo kalena taariikh muguurta ku leh gobolka iyo dalka marka la eego ciyaaraha ka qabsoomi jiray iyo jiilka ciyaaraha ka soo aflaxay intaba. Garoonkan ayaa waxa wajahay xaalad ayaa gaar ahaan hagaajinta iyo dhigista rooga cagaaran ee loogu talagalay garoomada dalka. 13-kii bishii koowaad ee sanadkan 2018 aynu ku guda jirno ayuu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimi garoonkani kadib dhawaaqihii sidoo kale tacabashooyin kala duwan oo la xiriira xaaladda garoonkani. Wasiirka ayaa hadal uu halkaasi ka sheegay maalintaasi waxa uu tilmaamay in dhalinyaradu ay tahay qorshaha wasaaraddiisa ee koowaad, dayactirka garoonkanina uu yahay fulinta howlqabad ee ugu horreysay wasaaraddiisa. Aynu malicsanno wasiir Boos hadalkii uu maalintaasi halkaasi ka soo jeediyey. Qorshaha iyagu waa ku jiraa Burco waa magaalo madaxdii labaad, wixii laga qabanayaa roogu waa yaallaa sifo walba ku yimaado. Marka hore magaaladu yaallaa, qorshaha iyaguna wuxuu ku jiraa inaanu dhigno roogii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana la ysku tashado, waa la ogyahay waddankan iyo dhaqaalihiisa ugu xusuusada yihiin. Waa in la sameeyaa contribution, waa in laga soo qayb galaa. Dhalinyarada waxa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhalinyara ugu wanaagsan. Qorshaha iyagana priority number one waa dhalinyarada. Garoonka Burco waa kuwa noogu horreeya haddii la yidhaahdo. Dayacan waxqabad la'aaneed ee garoonka kuna wajahan wasaaradda u xilsaaran ee dhalinyaradaee ciyaaraha, gaar ahaan heer qaran, kama wicin dhalinyarada gobolka Tudheer dadaaladooda kubad ciyaarnimo. 8 bilood kadib socdaalkii koowaad ee wasiirka, 20-kii bishii 8-aad eegoose 2018 ay wasaaradda ciyaaruhu kusoo bandhigtay magaalada Burco roogii loogu tala galay garoonka oo ay ganacsato kale soo wareegtay, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyaradaee ciyaaraha iyo wasiir Boos ayaana madashaasi ka sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan u dhigayso wasaaraddu garoonka una dayactirayso. Mar kale aynu milicsanno hadalka mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Rooga loo dhigayo Alamsey Stadium gobolka Togdheer, qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa wada saabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka, mee roogiisii iyo lama dhigin iyo hal ku yaalaaye maanta waa taa. Saxaafadina waa arkaysaa, reer Burco oo dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin inay garoonka Alamsey caasimada labaad ku yaalaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii roogii Burco ciyaartooyda. Haddii Burco ka maqan tahay iyadu Soomaali oo dhan way joogsa, lama daawo karijir. Burco lama socotaa loo jiriiribka. Haddii Burco ay ka maqan tahay waxay ahayd spiritka ciyaaraha. Annaga dadaal baa naga taqaanaan hadda inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu ku dhignaa naga taqaanaan. Mar kale wasiir Boos ayaa ballanqaadkiisa dayactirka garoonka ee caadada u noqday ka sheegay 7-dii bisha 10-aad ee sanadkani, munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday mid ka mid a jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Hase ahaatee wasiirku kama dhabayn ballanqaadkiisaasi. Muddada yare kooban aanu joogno waxaanu qabanay gobollada dhan, waanu ka wada qabanaynaa insha allah. Burco waanu ku soo noqonayaa dhalinyarada anigoo u dhigaya roogii cagaarnaa garoonka haddii la yidhaahdo insha allah. Ballanqaadyadan uu tiraba 3 jeer ballanqaaday wasiir Boos dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Burco kana soo bilaabantay bishii koowaad ee sanadkan ayaan gebi ahaanba waxba ka suurta gelin marka laga reebo roogoo laga soo saaray gacanta ganacsatadii keentay. 20-kii bishii 8-aad ee agoose 2018 aynu soo dhaafnayna oo wasiirku ballanqaaday inuu si degdega u dhigaayo garoonka rooga ayaa waxa waqti xaadirkan laga joogaa 2 bilood iyo sidoo kale 10 maalmood. Qorshihii dhigistuna weli ma hirgelin. Cabdiqani Cismaan Dhego, kamid a tababarayaasha kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer isla markaasina ah khabiir ciyaareed, ayaa arrintani si weyn ugu dhaliilay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha heer qaran, isagoona ku tilmaamay inay hagrasho ka tahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu yidhi: waxaan aad u xogaalsanahay sportska gobolka Togdheer sababtoo ah waxaan ahaa ciyaartooy kubadda ciyaaraha sportkiisu ahaa. Markaan arki weynay cid gacan qabanaysa ama u soo jeeda gobollada Bari, gaar ahaan gobolka Togdheer oo hooyadii Soomaaliland ah, oo ahayd meeshii mudnayd in mar walba horumarinteeda laga shaqeeyo, gaar ahaan dhalinyarada, waa la hagraday. Ciyaartooynimadiina waxaan ku darsaday macalin koox baan leelayaa ka mid a kooxaha gobolka Togdheer ka dhisan. Dhalinyarada markaa niyadooda eegay, ama la sheekaysatid, amaanu tababarayno, amaan la ciyaarayno, wallahi runtii aad iyo aad ayay niyad fiican ugu hayaan. Si madaxdoodii iyo dalkoodii iyo xukuumadoodii iyo wasaaradoodii ayaa hagartay ayaan leeyahay.
waxaan ku dhalinaynaa marka wasiirka inuu noo kala sheego Soomaaliland mahargeysa mise Soomaaliland waa Soomaaliland dhalinyarada sportska ay ugu damidaysan yihiin. Ugu dambeyntii tababare Cabdiqani Cismaan Dhiig ayaa waxa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka uga digay inaanay dhalinyarada ku jahayn dhaqamo xunxun. Wasiir waxaan leenahay rooga gobolka Togdheer oo ah hooyadii Soomaaliland oo dhalinyaradu ay tahay cudud iyo aqligii iyo maskaxdii waddanka uma digi kari waayne waad hagratay mana aqbalayno haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco roogiina iminka dhib ba haysata waqtigii roobaadka bilaabmay qorrax baa ku dhacaysa markii horena sanad buu yeelo ganacsato dayacday iminkana dee haddii aan roogii la dhigin waxaanu wax weeyaan asad uu googa ayaayo roob baa ku da'ay oo milicdi baa ku dhacaysa marka wasiirka waxaan leenahay roogii sida ugu dhaqsaha badan leh hanoo dhigo degmada Burco horta wasaaradda macnaheeda faan waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ciyaar kaliya ma dhalinyaraduna waxa weeyaan cududii waddanka percentage-ka waddanka ka yihiin waxa weeyaan 157 dhalinyarada haddii anagu markaan galinka hore wax barano galinka dambe kubadda aan qaalada u ciyaari jirin galinka dambe kubadda markaa ciyaartid salaadda makhri markaa tukatid ilaa cishaha markaa iska soo yeeri jeestaad meelaha ma ka shaashaahaysid ama private-kii aad ku noqotid aad waxbarashadaadii sii akhrisid adigoo daalan yad gurgidan ayaa tagaysa sababtoo ah energy-gii dhalinyaranimo waad lumis oo ciyaartaadii iyo hobbigaagii baad ku lumis laakiin dhalinyaradu markay taa waayeen waxay noqdeen inay bangiyaal qaataan ay tuuriyaan qaataan iyagu khaladka maaha khaladku waa wasiirka wasiir waxaanu ku leenahay dhalinyarada bangi ha u dhiibin oo toori ha u dhiibin oo yeenan tuug isu bedelne kab iyo kubad u dhiib kab uu ku ciyaaro ku laado iyo kubad u ciyaaro u dhiib bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale tobaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa si weyn waxay ugu dhagtaagaysaa talaabada ay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha heer qaran ay ku dhameystirayso dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco iyadoo xusid mudan tahay in waqti xaadirkan garoonka ka jira dadaallo lagu horumarinayo ciyaaraha gobolka Togdheer وخالد بكيلي وراركم مقبهية عالم ميجا ستار تي في برعو.